ay u hayaan qarankan iyo dadkan iyo dalkanba. Farxad bay noo tahay runtii inaan maanta xafladeena nagala soo qayb galno wasaaradda gaadiidka ee jidadku ay wado. Mas-uuliyiinta kala duwan iyo mudanta gobolkani iyo waayeelku inay garteen ilaa qurbajooga tala waafiya in dalkan iyo gobolkani uu hormaro. Insha Allahu laga bilaabo berito leh si rasmi ah halkan qofka soo muwaadina oo reer soola uu ka heli doono adeegaas. Ujeeddada labaad waxa weeyaan, waxaad ogtihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iskaashanaya waxay garteen gobolka Sool inay jiraan gaadiid fara badan iyo sanaag iyo buuhood leh, gaadiidkaasoo baahi weyn u qaba inay helaan cashuur dhaaf inuu halkan ku daabo. Waxaad tihiin gobolkii afaraad ee loo gartay in mashiinka la keeno horumarka ballaaran marka laga hadlayo Soomaaliland. Maanta waxaan dareemayaa degmooyin fara badan oo in badan jiray oo ka horreeyay degmadan ina maanta ka horumarsan tahay. Qadar Tarabi, Badaas 24 TV, Laasanood. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa xanaasadii ka qaaday 8 xildhibaan oo kasoo horjeesaday gudoomiyaha golahaas. Faahfaahinta warka waxay noo eegayaa Cabdulla Maxamed Cabaase. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta xasaanada kala laabatay tiro 8 xildhibaan ah oo lagu soo eedeeyay inay jabiyeen xeerosaadka iyo anshaxa golaha wakiilada. 53 mudan ayaa gacanta taagay in xilka laga xayuubiyo kalsoonida lagala noqdo. Waxaa diiday 3 mudan ee hal xildhibaan ayaa ka aamusay. Xildhibaanada xilka laga qaaday waxaa ka mid ahaa Cabdi Jamaal Cismaan, Cabdi Qani Bashiir Jaamac, Muuse Siciid Jajabi, Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Maxamuud Maxamed Barre, Saleebaan Faarax, Cabdiraxmaan Doore, Maxamed Axmed Calin. Ka hor intii aan laga cayrin shaqada xubnahani, waxaa fashilmay dadaallo ay wadeen guddida ka tirsan isla guddida baarlamaanka, kuwaasi oo xal u waayay eedeymaha loo haystay mudanayaasha oo ay ka mid ahaayeen iska horimaadka golaha dhexdiisa abaabulka foodooyinka loo soo maleegay gacmo ka baasan siyaasadda Puntland. Waxaa 3 maalmood ee lasoo dhaafay baarlamaanka Puntland ka tagnaa buuq iyo qallaaso. Shaqadii diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Soomaaliland ayaa ka socotay gobolka Awdal ayaa la soo gabagabeeyey. Faahfaahinta warka waxay noo soo diray Jamaal Cumar Tubeec. Waxaa si rasmi ah u soo dhammaaday habeenkii xalay ahaa wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Awdal, iyagoona isla xalay ku soo guriyo noqday goobta looga arrimiyo shaqaalaha ka shaqeynayay Komishinka Qaranka Soomaaliland ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay Komishinaer Cabdifataax Ibraahim oo sheegay in si nabadgelyo ah ay u soo dhammaatay. Mahadinannaa inay inoo bilaabantay soo xidhitaankii gobolka Awdal goobihii diiwaangelinta ee dib looga furay. Sidaad arkaysaan, imika waxay ku soo hoyanayaan xaruntii loogu talagalay inay ku soo hoydaan oo ay soo guriyo noqonayaan agabkii, shaqaalihii, ciidamadii amniga oo dhammaantood ka howlgalay hawshaas sidii ay si habsami ah ugu socon lahayd. Waxaa soo foolaad yeeshay deegaanada ku dhow degmada Buurame. Waad arkaysaan imika inay ku soo guriyo noqonayaan. Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa in si nabad ah ay ugu dhacday imikana ay soo xirmayso caawa. Sidaad arkaysaan, geesta kale Komishinaer Cabdifataax ayaa isla saaka shaaciyay goobaha ay baaqi ku sii ahaan doonaan shaqaalaha ka shaqeynaya diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana uu xusay goobaha ay 3 maalin ee soo socota ay ku hawlgali doonaan ayaa waxa uu yidhi. Oo kale waxaa maanta guud ahaan gobolka Awdal inooga hawlgalaya goobo xuduudaha ah oo kooban oo 3 xisho ka hawlgalaya. Goobaha ay ka hawlgalayaan waxa weeyaan Garbahaadley, Goraya Cawl, Aashacaddo, Cunaqabad, Xariirad iyo Looyacaddo. Lixdaa goobood waa goobo haraa ku sii noqday markii la arkay culayska saaran xuduudaha oo ay sii joogi doonaan maanta berri iyo sahan dambe 3 cisho ay ka sii shaqayn doonaan. Sidaad la socotaan, sidoo kale waxaa maanta ka bilaabmay gobolka Awdal wejiga labaad ee aynu ugu talagalay inaynu ku xoojino isdiiwaangelinta dadkii aan hore isu diiwaangelin, kuwaas oo ahaa dadkii da'da qaangaadhay iyo dadkii aan hore u helin fursad iyo dadkii kaarku ka gubtay. Goobahaasi waxa ay ka hawlgali doonaan gudaha magaalada Buurame, Ardaale, Hanuuninta, Sheekh Cali Jawhar, Dugsiga Qoorgaab,
iyo traffic kada ama qorsheynta qofba sidoo yaqaano shanta goobodna waxay ka hawlgeli doonaan gudaha magaalada oo isla maanta hawshooda bilaabi doonaan goobaha aynu soo sheegney ee ay ku sugan aynu ka hadalay waxay u adeegi doonaan dadkii aan fursad u helin inay iska diiwaan geliyaan goob kasta oo ka mid ah degmada Boorama gudaha sidoo kale waxa jiri doona goobo warwareegaya oo ay degmooyinkuna leeyihiin oo meelo gaar ah ku halka doona oo lug haya waxay ku halka doonaan garbadadar geerisa gargaara iyo lug haya halka ay seylac ku halkan doonaan oo imakaba uu ku sugan yahay kidkii uu gaaray ama sanduuqi gaaray habaas xariirad cali weeci iyo seylac iyo fiqi aadan goobahaasu isagana isaga daab qaadi doonaa muddada 7 cisho ah ee soo socda halka degmada Bakina ay goobtaasi u ay ka hawlgali doonto dila cali xayd iyo baki sanaduuqda aan sheegayo ee goobaha ka hawlgalaya maalin maalin ayay ka hawlgali doonaan ama meelaha qaarkood 2 cisho duruuftooduna kolba waxay sida safarka tabi isla bedeli doonaan marka ay u timaado iyada gudoomiyasha degmada commissionka ee heer degmo na lala socodsiin doono goobahaasi sida ay u shaqeyn doonaan wixii macluumaadana ay runtii ka heli doonaan dooran kara goob kasta oo ka mid ah degmada ha noqoto min daraf ilaa daraf waxa ay u saamaxayaan goobta haddii uu tago inuu dooran karo oran karo goobtaas ayaan isu diiwaan gelinayaa inaan kaarkayga aan ka helo aan kana codeeyo waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa axsaabtii qaranka ee muddadii gobolkan awdal aanu ku jirnay runtii nagala hawlgalay waa Jamaal Cumar Tube telefishinka badda cas 24 TV magaalada Boorama bulshada ku nool deegaanka Gaarisa ee gobolka awdal ayaa ku baaqay in loo kordhiyo muddada diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Soomaaliland faahfaahinta warkaa waxay noo eegayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe. Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaraadka iyo odayaasha deegaanka Geeriso oo hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa baaq dheer u diray Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland kuwaasi ugu baaqay in loo kordhiyo maalmaha ay soconayso isdiiwaangelinta codbixiyayaasha maadaama ay yidhaahdeen 2 cisho oo horreeyay aanay dad badani isdiiwaangelin sababo la xidhiidha qalabka dadweynuhu isku diiwaangelinayeen oo ay ku yimaadeen cillado kala duwani. Waxaanay odayaashaasi oo ka hadlaya arrintaas halkan aan joognay waa gobolka Awdal siiba degmada Lughaye ka soo duro tuulada Gaarisa waxaan ka hadlaynaa shaqada maanta dalka Soomaaliland ka socota geestaydo toba ahaatee ee diiwaangelinta waxaan u joognaa goobihii amba haddaa la yidhaahdo seylac ahaa amba Lughaye ahaa haddaa ay ka socoto diiwaangelintu waxaa haddaa la yidhaahdo ka warbixinaynaa inay haddaa la yidhaahdo horta dul ahaan nabadgelyo ay ku dhacayso haddaa la diiwaangelinto oo wax rabshada iyo wax haddaa la yidhaahdo xumaana iyo wax haddaa la yidhaahdo isjirjiri uuna jirin waxaa kaloo ka warbixinaynaa oo ogeysiinaynaa komishinka iyo xukuumaddaba inay ahayd 2 maalmood oo u horreysay 2 maalmood oo tijaabo qaadahayd laakiin naga go'nayd shaqada qaybteedii ka go'nayd waxaan hadduu cusanaynaa war u sheegaynaa komishinka iyo xukuumadda sare ee Soomaalilandba inay haddaa la yidhaahdo dadkiio buuxa oona dhammaanin oona haddaa shaqadii diiwaangelinta loogu talagalay ay haddaa la yidhaahdo gabagaboonin in la noogu daro muddo kordhin intii ay dowladdu cadadi karto ama komishinku cadadi karo بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد فالمقاك سيدي وحا ويان حال كان مكان جوغو وغير سميش اللي ده الدقمدة لو هيا وحان اسبر لنا اي واشقدي وحان كشاكينا اننا واشقدي ويان وحان وجوغنا ايمك ilaahay mahadii baan joognaa shaqadu way socotaa shalay iyo maanta iyay noo dhaqaaqday si fiican bay imika u socotaa dadkiina weli uu joogaa nabadii aanana waa joognaa waxaanse aan leenahay dadkii uu joogaa haa tijaabe hayad eeg waxaan doonaynaa inaad la noo biiriyo
والله نوغو درو في أنبا لابا أنبا صدح والله نوغو درو انتي مارك تاد لهندسي خلو بدكي وجوغا واحكالا كما هاد لينو دانها كهاد لينا ماشي أنو فرليني أنا هو عثمان علي الجف عاقل عثمان علي الدولي إن ما تنجوغنا إن مقالة دا غيرساد دقمدا لغيا سلا عيسوس شجن أقاشة أبياشة إن وحوي يا وحكا لنا وحوي دوان جلنتي دوان جلنت ورت سن بتجليا كسعت سيدا عيسوس شجن جاب كستنا سن بتجليا ود عيسى إلى هم نقوم هاد علينا إن الدولة ديت إن طلبات وحوي إن لبعض الشيء أوه الرئيسي أفرت الشيء النسيه هذا إن قبل كأوضل لبعض الشيء أوه الرئيسي وح dadku wax duwan galina oo ay galay ma jirto taas ay ugu wacnayd farsamo ciladeed oo ka jirtay xagga qalabka aan taasina waxay keentay in dadku ay hayaan dad dirmiye inta badan u badnaayeen oo waqti u haysan in ay sugi karaan inta cilada laga saarayo ay imanaya farsamo yaqaaniintu sida la ajgeed wax aan oran karna waxay baashaasi dhaqaaqday amba seed commissionka waxaan jeedaa duwan gelinta bilaaban dhaqaaqday labada shuu dambeysay shalay iyo maanta sida ay wadaash soo sheegeen waxaan codsanayna wax weeyaan in la noo kordhiyo maadaama tijaabahayna annaku oo gobolkii ugu horeeyay ee lagu tijaabiyay aan ahayn in labada cisha ay qasaartay oo inaga qasaartay sida la jiga waxaan leenahay halo no biiriyo goobaha ay ka dhacayso oo dhan lugaya iyo seylaba iladaas way jirtay goob kasta ka dhacayso way jirtay marka sida la jigeed waxaan leenahay dadku wali dabadeey joogan isma wala duwan gelinta waxaan leenahay dadkayga wali ma wala qaadan halo no duwan geliyo dadkayga leenahay komishanka doorashooyinka inta aan ka codsanayna waanad maasantiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh guddiga gacanta ku haya dhamaystirka masjid jaamaca labaad ee magaalada berbera ayaa ugu baaqay ummada islaamka inay ka qayb qaataan dhamaystirka masaajidkaas faahfaahinta warkaa waxaa magaalada berbera inooga soo diray cabdirsaaq qaasim masaajidka macalin dheere oo ku yaalla xaafadda daarooley ee magaalada berbera oo in muddo ka dhisnaa xaafaddaasi masaajidkani ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu dumo waxaana culimada xaafaddaasi iyo maamulka masaajidkaasi ay ummadda muslimiinta ay ugu baaqeen inay masaajidkaasi dhismihiisa ka qayb qaataan maadaama masaajidkani dib u dhis lagu samayn doono sidaad aragtaan waa ka dayacaddii dayactirlaantii dumay ee kaabadihii si aad aragtaan alxamdulilah rabbil caalamiin aanu isugu sidaa darteed masaajidkii waanu xidhnay markaanu dayactirkii arkay iyo dadkii oo u baahan inuu masaajidkii dumay dadkana wuu ku dumaya waanu cawaraya maxay tahay dhibaatada intaa la eg baa masaajidkii soo gaadhay dayactir iyo dhis iyo intaasoo dhan wuu diyaacaway intaasoo dhan ayuu baahan yahay markii hore dayactiraal maanaan haysan xaafada dhexdoodna wuu ku yaallaa dadkiina way u baahan yihiin oo waxa weeyaan dadku waanay ku cibaadaysan jireen eedaankana way ku wada toosi jireen caalam halkan waxa weeye masaajidka u magac dheer lagu magacdaray macalin dheere oo daarole ku yaala iyo anigoo imaamkii masaajidka cabdiraxmaan maxamed cumarha alxamdulilah rabbilcaalamiin masaajidkan gala masaajidkan waxaa la dhisay maxay tahay 84-kii waxaana bilaabay oo dhisay aadan cabdulaahi raajac oo markaa howlaha maraakiibta haystay ayaa bilaabay bilowda kadib wixid wax dambe oo laga qabtay waxaa jira manaarad oo la dhisay iyo maxay tahay marmarkaa ku teedsan oo loo dhisay ayaa jirta wax kale oo dayacaad oo dambe oo dayactira lagama qaban masaajidku 64-65 sannadood ayuu dhisnaa oo uu taagnaa 48-kii baa la dhisay waanay dhegaysan jireen markaa dadkiina way ka cadiban yihiin halkaa walaalayaal waxaanu dhex taagannahay masaajidka macalin dheere ama macalin axmed masaajidkaasoo muddo dayacnaa xaafadda daaroole ku yaalla dadka xaafaddan masaajidkan waa masaajid aad iyo aad u qiimo badan waa masaajid jaamici labaad ee berbera masaajidkan wuu arradan yahoo dhibaatada aad aragtaan baa ka muuqata ugu yaraan ilaa 280 guri dadka ku nool baa masaajidkan ku tukada jamciisuna aad buu u weyn yahay dadka xaafadda ku nool iminka muddo 2 bilood ku dhow meelay ku tukadaan bay laayihiin masaajidkan waa gurigii ilaahay waana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca allaahi ila axadan masaajidkan dadka muxsiniinta ee qiimaha badan leh caalamka daafihiisa ku nool waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in masaajidkan dadka muxsiniinta ay u soo dhisaan masaajidkani waa masaajid qiimo badan waradeer haddaad baahi leedahay masaajidka gasho
baahidaadana ilaahay baa awdaye qaar baa laga yaabaa dadkii inay ka bukaan tana lagu daweeyaa ee baahidaadu tan weeyaan masaajidka ku soo darso qaar baa laga yaabaa inay xanuunsanayaan kan ku soo darso waa ilaahay baa lagu bareeyaa xanuunkana ka qaadaya masaajidkaasi waa dayacan yahay dayac badan baa ka muuqda in badanna wuu dayacnaa xaafad dayru ku dhex yaallaa cidda arkaysa muxsiniina ma aragtay waxaan u sheegaynaa inay masaajidka ka soo qayb qaataan maaragtay lugaxooda kula baxaan ilaahay kula ganacsadaan maaragtay waa beydkii ilaahay ilaahay arrada wuxuu ugu jecelyay masaajidada meelaha ugu jecelyay waa masaajidada waa gurigii ilaahay maanta masaajidkan magaalaasa u baahan yahay in la dayactiro dayactirkiisuna maaha dayactiriro fudud waa dhismo weeyaan in magaalaasa dhismahan hore laga takhaluso dhismo fiican oo magaalaasa wanaagsan la dhiso marka masaajidku imikaa sidaa siciid ka dhawaajiyey laba bilood imikaa masaajidku xidhan yahay dadkii aanay ku tukanin xaafadiina kama maarmin waa jaamicii labaad ee magaalada berbera marka maanta baarakallah fiku inagu wuxuu nooga baahan yahay waa guriga ilaahay subxaana watacaala magaranaysaa ilaahay subxana watacala lagu caabudi jiray laakiin maanta xidhan walaalayaal intaasoo quraa magaranaysaana dhibaysa sidaa awgeed insha allah waxaan ugu leeyahay dadka muslimiinta meel kastay joogaanba waxaan insha allahu tacaala laga codsanayaa oo laga doonayaa insha allahu tacaala masaajidka walaalay wax yar iyo wax weynbayna kaga qayb qaataan insha allah dee waxay u baahan yahay in degdeg wax looga qabto waayo dee dembi bay nagu tahay inagoo maxaanku idhahay masaajidkaasi dhexdeena yahay oo uu xidhaya ama dumo dembi bay nagu tahay ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogin ilaahay subxaana watacaala ku ilhaameeyo oo waxweye alla subxaana watacaala qalbigooda ku tuuro in ilaahay waxweye waxyaalaha khayriga ay ka qayb qaataan halkan aanu joognaa waa masjid jaamicii labaad ee magaalada berbera waxaan garanayaa dhowr iyo sagaashankii iyadoo masjid jaamica weyn iyo kan oo keliya jimcaha laga ogo magaalada aan masaajid saddexaad oo jimca lagu tukadaa jirin waxwey waa masaajidkii loo yaqaanay macalin dheere xaafadda daarulu sida culimmadu ka dhawaajisay ku yaalla ee magaalada berbera masaajidkaasi wuu dumay inta hadhayna in la dumiyo mooyaane wax ka qabasho iyo nabnabis ma jirto masaajidkaa dhulka laga sagxadda laga bilaabaya cid ilaa iminka aanu ballanqaad ka haysano ilaahay ka sakow ma jirto marka laga reebo maayar cabdishakuur maxamuud xasan oo ballanqaad aan mucayin ahayn laakiin aanu wax badan ka rajaynayno ballanqaaday inuu ku darsanayo masaajidka wax fiican laakiin aan carab dhibin insha allahu tacaala waxaanu ilaahay ka rajaynaa wax weyn ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ka soo saaro waxaanu u bandhiganaa masaajidka dhismihiisa cid kasta oo muxsinina cid kasta oo muslimiina waanu u bandhiganaa meel kastoo caalamka joogaan khaasatan ummadda waxweye soomaaliyeed ummadda somalilan meel kasta ay joogaan waxaan leenahay masaajidkaas cabdirasaaq qaasim jaamac wararka telefishinka badaas magaalada berbera guddida qandaraasyada qaranka somalilan ayaa shaaciyey mashaariica dhowaan laga hirgelin doono qaybo ka mid a dalka faahfaahinta warkaa waxay noo eegayaa cilmi maxamed cumar guddida qandaraasyada qaranka somalilan ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariic kala duwan oo ay hore u baahiyeen waxaana madasha qandaraaskani lagu shaacinayay goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka somalilan oo ay weheliyaan xubnaha guddigaasi iyo qaar ka mid a shirkadihii qandaraasyadani u soo tartamay ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka somalilan isagoo ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashaariicdani u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa inaan halkan idinka sheegno saddexdii mashruuc ee saaka lagu tartamay dhismaha buundooyinka wadada ceeri gaabo wadada burco ceeri gaabo waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood waxaa ku guulaystay guure construction company qalabka caafimaadka cisbitaalka degmada garba dadar ee gobolka awdal waxaa ku soo tartamay 5 shirkadood waxaana ku guulaystay amal service qalabka lagu baadho macdanta ee loo doonayo wasaaradda tamarta iyo macdanta waxaa ku soo tartamay 6 shirkadood waxaana ku guulaystay Horn of Africa dhammaan shirkadaha guulaystay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka qalab tayo leh iyo dhismo tayo leh ay u dhisi doonaan shirkadaha guulaystay hadhayna waxaanu u rajaynaynaa guul shirkadaha hadday jiraan shirkado cabatin qabaa gududu way qancinaysaa diyaar bay u tahay dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddiga qandaraasyada qaranka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadihii usoo tartamay mashaariicdani kala duwan saddexdaa barki aan sii daynay waxaan leeyahay cidda ku guulaysata inay wax tayale oo si daacadnimo ah ay ugu dhisaan oona dib
وصول نقنوين أما وحبة دمين أما إنا حمانين إيان هاي هدي كعد صنايا وايو واحد جرتا وحيابا إنتا اللي سمايو اللي يرقل قليو إذن كو إلهي كبقايا دل كينينا أطوريا داد كينينا أطوريا إيان نقو بورينا يا إنا دمحا هاي دي واحتا يلا أوردستان قولي سياشان وحنو لانا هاي تي قرنك واحد الرباينا دو بشتان واحتا يلا و قرنك واحتا راه ولدان قولي سنة إن شاء الله جيل الله هو يسا إن رجال الله كيس أمري إن لا نعيم بدو سيلوجي هاي ولا ده نقول ليش محمد لا نهاي إذن بره نقول ليش عندهم ثان ما قاعد محمد يوسف واحد هاي شركة دا بدومية شركة دا هون في أفريقيا وحنكون نقول استقلاب كا باريستا معدن تا إلو دوني وسارد معدن تا إن شاء الله هو ما هاد علنا يا دي جودة قندراس دا secondly حبلان قاعدي يعني عن دي qualification حكوية لا bill of quantity ga in alaabta halka ku talaan keenay insha Allah anoo markii waxaan haystay shirkada gooran matelaya muddada ay jirtay guddan daraas qaran markii kubad qadaraas u guuleysto marka waxaan ballan qaadayaa inaan shaqo fiican qabto waxaan kala u rajaynayaa saaxiibadeeda maan tartamay wayna anba markii kubad ku guuleysto qadaraaskaas iyaguna mar dambe helaan khibrad badan baan u leeyahay runtii wadanka ka soo shaqeeyay marka insha Allah waxaan ballan qaadayaa qarankana iyo guddidaba inaan sharaf fiican qabtay waqtiga lagu talagalay weerar lagu qaaday ciidamada dalka Mosambik ayaa lagu dilay 25 askari halka dhaawacna yahay 15 askari faafaynta warka waxay nooyagaya Qadar Ismaaciil weerar gaadmo ay maleeshiyaad lagu sheegay in islaamiyihiin ay ku qaadeen ciidamada dalka Mosambik ayaa waxa ku dhintay 25 askari halka 15 kalena ku dhaawacmeen maleeshiyaadkani ayaa weerar ku qaaday ciidanka oo ku sugnaa tuulada Matabalaale ee ku taala degmada Mubambe weerarkani ayaa lagu qaaday ciidamadu xilli ay ku jireen howlgallo ay ka wadeen gobolkaasi sida ay ku warantay warbaahinta gudaha dalka Mosambika ciidamadan weerarka lagu qaaday ayaa gobolka loo geeyay si ay u sugaan amniga kadib markii toddobaadkii la soo dhaafay weerar lagu qaaday dadka ku dhaqan deegaankaasi sidoo kalena dab la qabtay guryo badan oo ay lahaayeen iyadoo weerarkaasina lagu dilay qaar ka mid ah dadka deegaanka ciidamada dalka Mosambik wali kama ay hadlin weerarkaasi lagu qaaday ciidamada gobolkaasi ku sugnaa wax faahfaahinana kama bixin saddex sano ay colaado ka taagnaayeen gobolka Kaabo waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay 2000 oo qof halka ay 500 oo qofna ay guryahoodii ka qaxeen sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalkaasi baarlamaanka dalka Iran ayaa si rasmi ah u ansixiyay sharci ku aadan nukliyeerka dalkaas faafaynta warka waxay noo eegayaan Nasir Talasame dawladda Iran ayaa qaaday talaabo ay ugu hor istaagay soo baarayaasha qaramada midoobay inay baaritaan ka sameeyaan goobaha ama xarumaha nukliyeerka isla markaana lagu xoojinayo kobaca maadada uranium-ka sida uu dhigay sharciga cusub ee meel mariyeen baarlamaanka dalkaasi Iran sharcigaasi ayaa dawladda ku khasban tahay inay dib u bilowdo kobaca maadada uranium-ka oo ay gaarsiiso 20% heerka oo 3.76 ka sareeya heerkii lagu heshiiyay sanadkii 2015 waa haddii muddo 2 bilood gudahood ah lagu qaadi waayo xayiraadda saaran dalkaasi madaxweynaha dalkaasi Xasan Rouhani ayaa sheegay inuusan raalli ka ahayn meel marinta sharcigaasi arrintani ayaa ku soo beegmaysay maalmoon kadib dilkii loo geystay mid ka mid ah saynisyahannada dhanka nukliyeerka ugu sareeya dalka Iran Muhsin ayaa jimcihii la soo dhaafay lagu khaarajiyay meel u dhow simada Tahrayn ee dalkaasi Iran. Dawladda Iran waxay rumaysan tahay in Israa'iil iyo koox mucaarada oo dibad joog ah oo reer Iran ay ka dambeeyeen dilka khabiirkaasi. Israa'iil wali kamaysan hadlin eedeyntaasi loo soo jeediyay. Dawladda Iran ayaa waxaa saarnaa cunaqabateyno ay reer galbeedku ku soo rageen kuwaas oo lagu gol leeyahay in lagu hortago inay sameysato hubka nukliyeerka heshiiskii 2015 ayaa looga gol lahaa in lagu xakameeyo barnaamijka nukliyeerka Iran taa beddelkeedana laga khafiifiyo xayiraadda saaran boqolaal ka mid ah yuhuudda ku sugan dalka Itoobiya ayaa loo daadgureynaya dalka Israa'iil xilli qayb ka mid ah dalka Itoobiya ay ka socdaan dagaalo xoogan faahfaahinta warka waxay noo eegaysaa Ilwaad Yuusuf
boqolaal ka mid ah yuhuudda Itoobiya ayaa loo qaaday dalka Israa'iil, halkaas oo ay kula midoobeen qoysaskoodii. Arrintan ayaa imaneysa kadib markii Israa'iil ay shaacisay qorshe ay ku dadgurayneyso dadkeeda si loo fuliyo ballanqaadyo ku aadan muwaadiniinta Israa'iil. Waxaa in muddo ah qaatay hannaanka dib u dejinta lagu sameynayo yuhuudda Itoobiya. Arrintan ayaa dhawaan soo ifbaxday kadib markii cirka isku shareereen dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada TPLF. Dagaalada ka socda Tigreega ayaa halis geliyay nafaha dadka ku nool gobolkaasi, iyadoo ay halkaas ka qaxeen badiba dadkii raidka ahaa ee ku sugnaa. Ilwaad Yuusuf Diirbad, Astuwani 4 TV, magaalada Hargeysa. Dowladda dalka Faransiiska ayaa laga walaacsan yahay inay dhawaan beegsato 26 masaajid oo lagu eedeeyay inay taageero siiyeen xoogga xag jirka ah. Faahfaahinta warka waxaa mar kale inoo eegaya Cabdulla Maxamed Cabaase. Dowladda Faransiiska ayaa qaadaysa tallaabaan hore looga arag oo ka dhan ah masaajidda looga shakiyey inay dhiirigelinayaan fikirka xagjirka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska, Chirot, ayaa sheegay in 26 masjid la beegsan doono maalmaha nagu soo aadan. Waxaa dhici karta in qaar ka mid ah masaajidaasi la xidho. Madaxweynaha Faransiiska, Emmanuel Macron, ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu ku doonayo inuu ku meelmariyo sharciga adag oo sheegay inuu ka xakameynayo. Waxaa ugu yeeray muslimiinta gooni goosadka ah si ay u difaacaan mabaadiida caalamiga ah. Golaha muslimiinta ee Faransiiska ayaa lagu waday inay todobaadkan dhexdiisa la kulmaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron si ay ugala hadlaan qoraal ku qoray xadiga qiyaamka ee jamhuuriga dalkaasi ee cusub, taasi oo loogu talagalay inay ansixiyaan imaamyada dalkaasi. Golaha muslimiinta ee Faransiiska oo wakiil ka ahaa ilaa 9 urur oo muslim ah ayaa la sheegay in laga dalbaday inay qoraan xadiga ku daraan qorshaha qiyaamka jamhuuriyadda Faransiiska, diidmada Islaamka loo adeegsanayo dhaqdhaqaaqa siyaasadda, iyo in la mamnuuco faragelinta shisheeye. Jilaaga caanka ee u dhashay dalka Hindiya Sunil Dool ayaa la shaaciyay inuu haleelay xanuunka COVID-19. Faahfaahinta warkaa waxaa mar kale inoo eegaya Nasir Talasame. Jilaagani caanka ee ka tirsan shirkadda filimada ee Bollywoodka, isla markaasina matala filiman Hindiya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, isla markaasina ku jira xisbiga magaciisa loo soo gaabiyo BJP, Zani Diol, ayaa laga helay cudurka COVID-19, sida uu sheegay xogayaha caafimaadka ee gobolka Himachal ee dalka Hindiya, sida ay ku warantay warbaahinta Hindustan ee dalka Hindiya. Xogayaha caafimaadka ee gobolka ayaa warbaahinta BTI u sheegay in Jilaaga iyo saaxiibadiisu ay qorsheynayeen inay aadaan magaalada Bombay ee dalka Hindiya, balse markii la baaray laga helay cudurka COVID-19 oo dunida farabaan ku haya. Zani Diol ayaa ka mid ah jilayaasha ku soo caanbaxay batalidda filimada Hindiga, ana uu sheegay xogayuhu in hadda la karantiinimeeyey isla markaasina ay hadda xaaladiisa caafimaad ay degan tahay Jilaaga. Daawadeelinta waxaan ku soo gabagabaynaa war waxaan idinka haynaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anoo Nuur Heega, halka aad ka daawanayseen waxaad Badacas 24 TV. Aniga iyo barbaarta Badacasba waxaan idinkaga tagaynaa. Salaamun laa caleyk.